wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley oo ay weheliyaan masuuliyiinta shirkadda Suntrail ayaa maanta xariga ka jiray goob loogu talagalay isasaarista gaadiidka waaweyn ee xamuulka u kala qaada Soomaaliland iyo Itoobiya si loo ilaaliyo badqabka wadada iyo shilalka maadaama jidkani halbowlaha ah ay dhibaato badan ku hayeen gaadiidka waaweyn ee ka yimaada dalka Itoobiya kuwaas oo markaa ay maray yihiin iyagoo isjiidaya garaacaya isla markaasina dhaawacyo u geysta wadada isku xidha Wajale iyo Kalabeyr taasii oo qayb ka ah mashruuca Berbera Corridor xaruntani isasaarista gaadiidka oo ay hirgelisay shirkadda Suntrail ayaa waxa uu qoreen halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdirasaaq Ibrahim barasaabka gobolka Gabeel Cabdiqani Maxamuud Jiire xildhibaan hore Siciid Cilmi Roble masuuliyiin ka tirsan dawladda hoose ee degmada Gabeel xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda Suntrail waxana mas'uuliyiintaasi oo dhamaantood ka waramay muhiimadda xaruntani ay u leedahay wadada isku xidha Wajale iyo Kalabeyr gawaarida isjiideysa ee wadada laga baabaysay ee la isku saaro berberana tan oo kale waa ka furan oo lagu kala rogayo halkana waa la iska saaraya maamulka gobolka iyo shirkadda waxa ka codsanaya in ay dib u qaadaan oo Wajale ee dhowr 10 kilometer oo badbaadiyaan oo Wajale dhul laga helo halkana ay noqoto meel temporary oo lagu sii meel gaaro inta la helayo meel kale taliyaha ciidanka booliska isaga iyo ciidamadiisa gobolkaba waxaan ka codsanayaa ilaa Hargeysa ilaa Kalabeyr had isgaarsiin aad u samaysid waxa weeye kontroolka gaariga baasa weyn kontrool kale qaban karaa oo isgaarsiinta muhiim haddii aysan isgaarsiin lahayn waxba ma shaqaynayaan annaga wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaan wixii shuruuca iyo wixii ruulisa u samayno siday ugu wada dhaqmi lahaayeen ciidanka nabadgelyada wadooyinka shirkadda gaadiidleyda dhammaan kuweena iyo kuwa Itoobiya aanu jaarka nahayba tan kale wadada wadadan dad badan baa ka hadlay wadadan weli may dhammaan inagura gacanta kuma aynu haynin shirkada jaaniba gacanta ku haysay wax laynagu lanagu caawiye ahayd welina may dhammaanin dib baa loogu noqonayaa sidan ma ahaanayso kulamana wareegayno runtii dee waa maalin wanaagsan waxaanu isugu nimid in aynu runtii arrin aada muhiim u ah oo in badan laga dhawaajiyey sidaa taleha qaybtu sheegay fikirka iyaga iska lahaa booliska gobolka Gabeel ee soo jeediyey iyagoo runtii aad dee involved ku ah oo traffic had iyo jeer marka wax dhacaan iyaga la taagan oo marka wala soo istaaga dhibaatadana waa la socdaan aad baan uga mahadcelinaya maanta haddii hawshaasi ay inooga hirgashay gobolka Gabeel horena aad berbere iyo meel kale uga hirgeliseen waxaan u baahanahay in uu shaqeeyo haddaanu shirkadda Suntrail la nahay in aanu ilaalino nabadgelyada deegaanka guud ahaanba mataqaanaaye dee waxlaaliyo wixiina khuseeya ee aanu dee naloogu doortay inaanu hawshaa fulino waxlaaliyo wixii saameyn nagu leh oo dhan xilkeeda waanu qaadaynaa ilaahayna waxaan ka baryay in hawsha ilaahay noo fudayo trailayaasha waxaan doonayaa in qolada gaadiidka waxaa jirta gaadiidka Itoobiya shirshe waa la isa soo saaraa laakiinse kilirkeenu Soomaalida iyo eeryada ku dhow ayaa had iyo jeer alaay ka yimaadeen iguna sasaarayn waxaa markaa waajib ah maxay ahaydee kontroolka Wajale ayaanu dhigayna hadda ciddii mas-uuliyadda noo qaabilsanayd halkanu dabadeetana imanaya kala rogga kuwa halka layska saaro iyo kuwa adsababo layska soo saaraba waa berbera xafiiska berbera wuu dhammaystiran yahay wuu salaxan yahay barxadiisii waanu samaynay waxa kaliya noo harsana waxa weeyaan meel ay ku baarki karayaan oo dee aanu meyarka kala tashanayno insha allah aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa qaybta booliskuna gobolkuna inay aad iyo aad noola shaqayso ah lagu kala dejiyo lagu kala raro runtii taasi wax weyn waxay u taraysaa gaadiidkana dhib weyn bay ka fudaydinaysaa maanta oo dhan wuuriiska madan oo dee dhibaato ku hayn lahaa kos iyo kharash badanna ka cuni lahaa waayo gaarigu say noognahay marka uu dee buuriga jiidayo hawa laba gaariyo marka uu wado dee wuxuu ku wadayaa speed hoose shidaal badan buu ka cunaya laakiin markuu gaarigiisan xagga saarto markuu alaab saaranaya inuu dejisto taasi wax weyn bay ka fudaydinaysaa xagga kharashka ka fudaydinaysaa xaggii kale isku socodkii gaadiidkii bay fudaydinaysaa marka runtii meeshan kaalin weyn bay ka qaadanaysaa isku socodka gaadiidka maanta mar haddii la sameeyey in la isasaaro gaadiidkii oo halkan isku saaro waxaa dhibta keliya ku dhacaysaa waxa weeye 18 kilometer ee Wajale iyo u dhexeeya halka Kalabeyr aynu joogno intaa kale laakiin way badbaadaysaa waxaa kaloo laga badbaadayaa
shilalkii gaadiidka ee maxay ahayd ee dhacay oo ay gaadiidka ila barbaree ilaa wajale ay tahay dariiq jaama oo gaadiid aad u farabadan maran runtii waxaan shirkada si gaar ah ugu mahadcelinayaa fursada ay reeg Halbeed runtii halkan ay ka furtay runtii waxay muujinaysaa xadaarada reeg Halbeed ay runtii ku soo dhaweeyeen shirkadan oo ay waxa weyn wax arqalada aan ku sameyn way adag tahay deegaanada qaar meel wadasana in laga iibiyo ama shirkad lagu wareejiyo waad arkaysa runtii waxa magaalooyinka hore ka dhacay waxaan runtii shirkada ku boogaadinayaa in deegaankana si gaara wixii shaqaalaysiina inay layagan hoos u eegaan marka ayna wixiina ilaashanno oo nidaano wixiina rulis rulishes buu leeyahay baawurtaa runtii dee aynu ognahay dhibaatada ay ku hayaan wadada iyo runtii shilalka ay soobaan labadaba oo dee halkan gibili sida ogtihiin tale qaybta ka warbixin doone shilalka ugu badan ma ka dhaca intan ilaa u dhexaysa argiisa iyo gibili inta badan waxa soobaana waxa weeyaan waa dee baawurta badan ee meesha marasa jaamka faraha badan keensanaysa sharcigana waa lagu fulinaya waayo dan baa la mooday waxaan ku codsanayaa wasiirka inta ay naga dhiman inuu dib u raro inta ay naga dhimanna inuu dib u raro xadka laga soo bilaabo ciidankanka daruulka jooga aanu soo dhaafin gaari aan sasaarayn intaana wasiirkan ku codsanaya hawshii ka badaday uu qabtay iyo barasaabka marka hantida soomaaliland waa ogtihiin wax badanna way qabsatay wax badanna way ka dhiman yihiin shirkadda iyo wasiirka oo iskaashan iyo gobolkana waxaan ku codsanaynaa in dib loo raro 18 kaalayno seefkareeyo runtii farxad way noo tahay ka maamul ahaan in mashruucan la helo waayo safety rowku waxa ugu muhiimsan wada la dhisi karaya laakiin haddii aan la ilaalin oo waxa weeyaan baawurtaas marasa ee xadiga badan ama waxa weeyaan culayska badan la maraya haddii aan ka hortagin oo inaan tan oo kale loo sameynin waxa weeyaan wadadu macnayeelo mayso way baaba'aysaa waxa weeyaan wadooyinku waa halbowlaha ganacsiga iyo bulshada isku socodkeeda ka gobol ahaan waynu soo dhaweynaynaa farxadna way noo tahay wasiir wada qurux badan baa laga dhisay waxa weeyaan Halbeed iyo Wajale hase ahaatee waxaan u baahanahay mar walba in laga taxadiro ama xoog la saaro tayadeeda iyo quality-geeda wadadan kabka badan baa ka muuqday imika laakiin waxaan u baahanahay kuwa dambe oo insha Allah la sameyn doono in boqolka sano ee soo socda si ay u noqdo garantiin laga loo ilaaliyo oo la kabin wadadan waxa weeyaan dad badan baa ka hadla hadalladoodii ka mid ahaa dhinaca kale waxa maanta xadhiga jirka xaruntani isa saarista gaadiidka goobjoog ka ahaa xogayaa cusub ee dhawaan loo soo magacaabay gobolka Gabiley mudane Cabdi Shakuur Gandhe Sikiriye Nuux Ibraahim telefishinka CBA gobolka Gabiley waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa